degmada Dila oo ku taala irido hore laga galo gobolka Awdal ayaa magaalooyinkii uu saameynta xoogan ku yeeshay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka waana magaalada kaliya ee jabhadii SNM burburka iyo bilal qaysiga baahsan ay u geysatay waxana ilaa maanta ka muuqda burburka lixaad kale ee uu kaga tagay dagaalkaasi xukuumadihii iskaga dambeeyay talada dalka Soomaaliland ayaa ballanqaadyo u sameeyay balse ballanqaadyadaasi waxay noqdeen kuwa aan rumoobin degmada Dila waxaa gebi ahaanba gaabis ah waxyaabaha aasaaska u ah nolosha caafimaadka waxbarashada iyo biyaha dadweynaha ku nool degmada Dila ayaa waxay biyaha ka cabaan balayada mana helaan biyo nadiifa ceelbiyoodla loo qoday dhammaantood waxay noqdeen kuwa lagu hungoobo guud ahaanba waxaan degmada Dila ka shaqayn laamaha dowladda ee xukuumadda Soomaaliland talada dalka ku guuleysatay xukuumadda xisbiga kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siyaanyo ayaa soo dhaweyno badan loogu sameeyey degmada Dila waxaana xukuumadda Axmed Siyaanyo u ballan qaaday in ay degmada Dila wax ka qabanayso markaad eegto safarkii ugu dambeeyay ee madaxweyne Siyaanyo ku soo maray Dila ayaa ahaa safarkii uu ku tagayay degmada Baki ayaa waxa uu degmada Dila ka dhagax dhigay mashaariic ay ka mid ahaayeen guryo dib u dejina, dhakhtar iyo wadada isku xidha Dila iyo Ruqi. Dadweynaha iyo sharafta reer Dila aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhaweyseen taasoo caadadiinna ah markaan halka maraynaba iyo markaan gobolka nimaadnaba had iyo gooraan waxa aad iyo dhaqadiin ahayd inaad si la yaab la oo wanaagsan oo fiican xaqiibaa nagu soo dhaweysa halkan maantana tii waa idinka muuqata aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa degmada Dila dadka ku nool degmada Dila oo inta badan ku caanbaxay soo dhaweynta madaxda dalka ayaa waxa ay codsadaan iyo waxa loo balan qaado ay yihiin kuwa aan hirgelin oo lagaga tago soo dhaweyntaasi oo kaliya reer Dila ayaa balan qaadiyada xukuumadda Axmed Siyaanyo ku micneeyay murti micneheegu yahay beni rad male le la law dun moga beni rad male beni rad male beni rad moga beni rad male le la laudun moga dadweynaha Dila oo ay Boorama News wax ka weydiisay waxyaabaha ay u qabatay xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay ku jawaabeen shan sano ee xukuumadda Axmed Siiraan yahaysay degmada Dila maxay ka qabatay walaal waxay ka qabatay degmada Dila shiraac baa ku jira hal xarig haday xarkaan jaraabay jira waxba nisma hadii hal qol suuri nooma sheegan karto suuri baa ugu yar waxna hal suuri oo la galo lagama dhisin marka Dilaan uu xarig ka jaray waxay sheegaan wadada Boorama iyo Dila u dhaxaysa ee axmaar kuna maro ee ummaddu dhali marto ee dowladdu cashuurta ka qaadato wadada dadweynaha leh Dila looma tirin karo shanta sano uu madaxweyne Axmed Maxamed Siiraayo haystay waxba kama hayno mooto marka isbeddel baan u doonaynaa wadanka wax loo qabto xukuumadda Siiraayo meel alla ma Dila wax ku qabatay iyo wax qabtaan laguma hayno baan u doonaynaa sababtoo ah xukuumad beelada
بيشهد وحقبت أنا واحد لا رقبت أبي أرتمي جرت واحد لا واحد كاين أرتمي جرت بيشهد سكتك تعطينا عطوك حبوقة بنين تسكع الدالة بضاد يقضى ووحد يقنى السناب بضاد يقضى وكاو مدي بضا كل ما تقضى نيرت يدي واحد لا واحد كاين أبي أرتمي جرت بيشهد سكتك خضر كلي تاسي وخيطة ولا ودقوقي هاي بدي يطلب ولا قوقي هاي واحد لا واحد كاقبة تمي جرت بمدى الدلاحان خاصة مقالة الدلاء وديجان أذ بالعرم أو حكى قبته ميتشيتو أدي وحلا شيء يقول حشرة وإنت عارف وضدر. مثل على محمد طب دولدو. أنا قرط هذا نخير دلادنا هاي. بعض الناس هذا قشن كبير لا لوكا يب حنقول واحد لا واحد قبض بس شيء سال قشن كيف أنا جنوبه. سال أجل جد أنا قوم يا شمر كوسوا مرة. لا جحبول دكا. شيء دكتور كول دكاي. كي دب دبجين تول دكاي. كي طريق المعرفة الرقي يدلو دكاي. وحلا حكى صورة قلنا مجرو هذا نروح وكما هين. marka halkaasiyadu waa ku dhicisoobay odagu meesha si kastaba ahaatee baahida iyo tabashooyinka ka soo yeedhay dadweynaha ku nool degmada Dila ayaa mid ay ka indho iyo dhagalaad ay xukuumadda Soomaaliland waxa sidoo kale dadweynaha degmada Dila ay baafinayaan isla markaana toosh ku raadinayaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo masuuliyiinta xilalka ka haya ee ka soo jeeda degmada Dila kuwaas oo aan la arag iyaga oo ka hadlaya baahida degmada Dila kadib soo dhaweyntii murashaxa ambassador maxamed cali oo abdi ayaa waxa la arkay degmada Dila oo mar kaliya lagu xardhay astaanta xisbiga mucaaridka wadani waxayna sheegeen dadweynuhu in ay iskugu biyashubteen xisbiga mucaaridka wadani waxana laga dhursugi doonaa sida ay xukuumadda uu hoggaaminayo xisbiga kulmiye ay u soo celin lahayd taageerada xisbigaasi ee degmada Dila محمد عمر كري شبكة عالمية بورما نيوز مقالة